afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo todobaadle ah ku qabtay xarunta taliska ciidanka isagoona kaga warbixiyay falalkii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho qaasatan qoysaska ku nool magaalada Muqdisho afayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ay eedeysan Said Cali la soo qabtay laguna soo wareejiyay gacanta booliska isagoona sheegay in dhawaan maxkamad la soo saari doono waxa uuna hadalkiisa intaas sii raaciyay in eedeysanayaasha kalena ay ku raajoogaan dhawaan la soo saari doono maxkamada sidoo kale aabihii labadiisa laba caruur ah iyo xaaskii uu qabay iyo caruurteeda ay ku direen degmada Kaaraan waxaanu ku dhiinay shirki isbuuc shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyay sidaas oo kaleeto eedeysanaha xaaska eedeysanaha ahayd ee ku gubtay ninkeeda degmada Dayniile iyadana waxaan ku dhiibnay isbuucii u dambeeyey markaas buucan maanta dabayaaqada ah warbixinta aanu dadka shacabka la wadaagayno waxaa ugu horeysa 12kii Februari 2024 ayaa marxuun macalin iskuul la dhihi lagu magacaabi jiray marxuum Cabdiraxmaan macalin Abuukar lagu dilay dugsigii iskoolkii uu macalinka ka ahaa ACD halkaas oo eedeysanihii falka geystay oo falka macalinkii ku hor dilay iskoolka dhexdiisa ku dilay oo goobta ka baxsaday eedeysanaha oo lagu magacaabo eedeysane xasan maxamed maxamuud ayaa ka baxsaday sharciga goobta uu falka dambiga geystay kadib sababtuna waxay ahayd in kiiska oo ka bilowday gabar walaashiis oo iskoolka dhiganeysay sida aanu xogta ku hayno warbixinta aanu ku hayno goobta ka dhacday ciidanka booliska degmada Wadajir ay goobti ku gaareen falka oo saa ku bilowday ayaa eedeysanuhu macalinka ku tuureeyay dabadeedna wuxuu ka baxsaday goobtii falku ka dhacay dadka maamulka iskoolka iyo macalimiinta kale goobta ka shaqeynaysay dadka dariska la ahaa iyo hay-adaha amniga gaar ahaan saldhigga booliska Wadajir goobta tagay markiiba waxaa xoogga la saaray isla markaana gurmadka ugu horreeyay la gaarsiiyay dhibanuhu uu helo gargaar caafimaad oo deg deg ah si xaaladiisa loo dabiibo hase yeeshee fursadaas ayaa eedeysanihii ku dhex baxsaday iyadoo aad garan kartaan eedeysane dhalinyaro ah oo ahaa wada mooto bajaaj isla markaana markuu falka geystay baxsaday simbiri wuxuu raaci karaa mooto bajaaj waad ogtihiin xajmiga mooto bajaajta ama mootooyinka bajaajta ee magaalada ka shaqeynaya intay leegyihiin markiiba dabagallo ciidanku ay sameeyeen howlgallo laga sameeyey degmada Wadajir iyo degmooyin kale ku teedsan ee la rumaysay in eedeysanahaasi uu ku dhuuman karay ama ku baxsan karay lama helin eedeysanihii gacan laguma dhigin isaga iyo ehelkiisii oo la rumaysan yahay in ay qorsheynta dilkaas wax ka lahaayeen xubno ehelkiisa ah eedeysanahaasi baxsad la yihiin iyagana warbixinadii howlgalladii ugu dambeeyey goobaha loo maray inay ku dhumaanaysan ayaa howlgallaha ka socda waxaana rajeynaynaa eedeysanahaas sida eedeysane Said Cali oo isagana xaaskiisa gubay inaan eedeysanaha mardhow cadaaladda hokeeni doono maxkamada awooddu loogu bandhigi doono eedeysanaha xasan maxamed maxamuud oo macalinka dugsiga macalinka iskoolka ku dilay iskoolkiisa dhexdiisa waxaan rajeynaynaa inuusan cadaaladda ka baxsan howlgallada socdaan waxaan ummadda Soomaalida xaqiijinaynaa inuusan xasan eedeysana xasan cadaaladda ka baxsan doonin xilliga ay noqotaba cadaaladda loo keeni doono hadii ilaahay markaan dhacdada halkaa uga tago waxaa jirtay isla 12kii Februari 2024 ayaa maxay ahayd saldhigga booliiska degmada Wardhiigley lagu soo wargeliyey in meeno ay degmadaas qayb ka mid ah soo dhigeen qolyaha qawaarijta ah shaki laga muujiyey ayaana hay-adaha amniga ku gurmay gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta meelo baarista booliiska iyo koorta gobolka qarxa ay ka howlgashay waxaa isla markiiba laga fogeeyey dadka shacabka ee goobta ka agdhowaa isla markaana meenadii ciidamada amniga waxay ku guuleysteen in la qarxiyo hase yeeshee wax qasaara aysan geysan dadka shacabka ahaana ee laga ilaaliyo inay gaarsiiso iyo ciidamadii goobta ka shaqeynayay degmada Hodan taariikhdu markay 12kii Februari ayaa sidaas oo kaleeto abaara 2 saac oo fiidnimo degmada Sona K waxaa lagu dhaawacay dhibane lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Siidow kaas oo qofkii dhaawacayna ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen isagana sidaas oo kaleeto baaristiisa ayaa socota sida u dhaqsiyaha badan ayaa cadaaladda la horkeeni doonaa degmada Hodan 13kii Februari 2 baqaar oo ku taalay oo goob ganacsi ahayd ayaa dabka kacay iyadana gurmadkii hay-adaha amniga ay fulin kareen ayaa loo sameeyey waana laga gaaray si dabka loo damiyo dhaawac eedeysane uu geystay ayaa maxay ahayd degmada Waaberi ayaa 31kii bishii January ayaa qof eedeysanaa xubin eedeysanaa 30kii bishii January ayaa eedeysane lagu magacaabo Axmed Xasan Xaaji Ibraahim wuxuu dhaawac u geystay qof dhibana ah oo lagu magacaabi jiray kadibna marxuum noqday lagu magacaabi jiray ex Dittoor Cusmaan Cumar Maxamuud eedeysanaha falka geysta ayaa dhaawacay Dittoorka waxaa 13kii February
قبطة لغو بحناني داو عيسو كوغير يودي اسبتال كي داو عيسو لغو بحناني اذا يسنين عيد مدى مانكا قارهان عيدك بلسو مانا قعانتو كوهاي اسيقنا محكمة دا اوود دولي ايا لغو ريجن دونا سعد الله عمري سيدا كلا دعوي كاس اي هاي دعوي كوغو وينو دعاي قبلا دلك قارهان بغانا عاسمة دهم مغدشك دعاي وحكو حكتي ان افري تبانكي بشي فبروري بمبا قعمات قولو كيالا دقمد هودان اي كنتو ري غواريستو كاس وحق سارا اهجي سنين داوع غف كي غف لبناء سداس وكالتولوج استوري له أديك سدول رميسين برعض هايان واحد توري ذا وجيستي يعني ماذا ماكو قعنتي كو هايان أيق على سداس وكالتبارس ولا سوق بجبي واحد لجوري جي محكمة داود دول أي حول قال الله أي سعود يعني ماذا ماكو يسميني يقدم بيسا حول قال كي حلا إلا ساعة كم قالنا مقدسك السعودي ولقو بعد سنة يي هذا سنة ياش كلا دون لدون دون يهدي هايان كو دم بيرجلي كو فلان قوارج لما كو هذا سن أنتم حول قال الله يعني ماذا ماكو سمايني أنا هذا والله يدعي لك بلوش كسوماليات كوسوغان كوبل كبنادر قريبين سكر دوين يبلوش كدردا حنا كابلوش كفدرال كا هول غلاس سكوت اي وسعودان ايغنا وحا رجين ان هدي الهي الهي غو دله يرادو ان عداله الهوركين غرو دمان اي سنه فدرال كنو عاسا كو ودا اينيس اي حلي سدا سو كليتو ايا هوبيال سو توري سدا انو وربحينتو كو هيلينا ولا وربحينتا قار اي شيغيسو اني اهايين ار بي جي اما قوريغا 7 كا لوغ سو توري دغمدا دين الى حافده كتيرسن ولو أنت عيد كبلس شمال يا حيان أي تاهي هو بيه وكسر دعائي دمراس حصي أشياء وأسبابي قصارى سجوجري لما شاء الله القفي دعوة حين كلا أودتك إهل كجورجا ودتكنا كم ده هالقلاد عيد كويس مينين ودمال ربي لو ظهر تكنا قعدت لقمس لقمة دين إذا سنة عشي فلك جيستي قوارشنا مركز تاء وحي عادي زتي لما نيس شد ليج يا نفط مالك ومدة شماليات حصي أشياء عيد أمامك هالقلاد عسى ودام حرجينا إن أن كسو أفجر دونو إن فرانك نوع عاسي هي قبل كذا ما ران إيه دمان قبل هذا الكولن أي سن فرانك من الدرة أو دتش عمل وجود بعطيها يعني كذا إن هالقلة دي وجود بي ووين اللي سمي وحنا قعدت لو قصوا دقي لا فري تمن قف أو إيه ده سنة يلا أو كوا ده إيه ده سن لا صدق تمن هالقلة عيد كسمي إن فري تمن قف قعدت قصوا دقي أو كوا ده إيه ده سن فرانك حتى يبر عن نمو قاركون أوارس وقبشة وجدري محكمة لها garsoor ka wado leysa gacanta lagu dhigo iyagoo ku wada eedeysan dambiyo kala duwan ku kala eedeysan dambiyo kala duwan shirac Ali Nadir CBA Muqdisho